shaqaalaha rayidka ee dawladda mushaarkoodii waa la soo fasaxay Soomaaliyeey wasaaradda cadaaladda social media 6 bisha ayay hoon ka yeerisay oo in la wadaagtay in shaqaalaha rayidka ee dawladda uu mushaarkoodii maqan yahay 25 kan ay qaadan jireen mushaarka soo fasax madaxweyne wixii dayna golaha wasiirada ee xildhibaanada xaggaas la aad magacooda ka dareemi kartaa dadkan waxba uma kala haraan xogaaga yarka ay meel ku sheeg shaqaalaha rayidka ee dawladda wax mushaar ma qaadan bishuna 6 si dhaafaysa 25kii awl hore qaaday jireen wasaaraddu ma jecla xafiisyada iyo howlaha hoose inay aado luqluqyada waxa muuqdo ummadda dhan u jeedo dhacdooyinka ay ka hadashaa maanta hoonka inay yeeriso waa ku qasbantaa sababtu waxay tahay qoysas Soomaaliyeed aadumaaya haddaan dadka xuquuqdooda u hadalno ma ahan dowladnimada inaan dadka u xumaaheyno dadka qaar waxa ay leeyihiin wasaaraddu waxa ay ku dhagan tahay madaxweynaha iyo dowladda cusub war waxa aan ka hadlaynaa waa dalka iyo dadka dalka iyo dadkiina mas'uuliyadooda waxa haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa aan ka hadli lahaynba mas'uuliyadeeda asaga haya wasaaradda cadaaladda social media hadii dawladda cusub xumaanteeda rabto shacabka Soomaaliyeed dawladnimada u xumeeyneyso maanta ma aysan soo tabiseen in waxa weeye dawladdu mushaarkii shaqaalaha rayidka ah ay bixisay soo fasaxday ma aysan soo tabiseen ee sideedii uga gudbi lahayd kaliya waxay raadi lahayd meelaha dawladdu ay ka dayacan tahay yelkadeeda 6 bisha wasaaraddu waxay u aragtay muwaadiniinta Soomaaliyeed in waxa weeye hoonka in la yeeshay u baahan yihiin xuquuqdooda loo raadiyo dawladdana way la hadashay haddii wax la raadinayna waxa waaye waxa lagu qasban yahay hadal xanaaf leh iyo mid caadi ah in la isku daro si kulaylku u gaaro xafiiska hadalkaas ku socdo falillaah alxamdu maanta way haystaan mushaarkoodii wasaaraduna shacabka Soomaaliyeed waxay markala u soo tabineysaa shaqaalihii rayidka ee dawladda in mushaarkii u soo dhacay inkastoo ka soo daahay haddana maanta waa haystaan wasaaraddu marka waxa ay la dardaarmaysaa dawladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud idinkoo sanad xafiiska joogin ceebay idinku tahay shaqaalaha rayidka ee dawladda iyo ciidamada dawladda mushaarkooda 25kan uu soo dhici jiray inuu jiitamo ama waxa weeye aad ka deynsataan ceebay idinku tahay tan hadda dhacday aysan soo laaban hadday soo laabatana wasaaradda cadaaladda social media hoonka idinku soo yeeri doontaa mar kale sababta ah qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa waxa weeye dumaya noloshoodu ay qalqiil gelaysaa mugdi gelaysaa haddii idinku akoomaydiin buuxaan waxa weeye dhalinyarada Soomaaliyeed aabayaashaas iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee waxa weeye shaqaalaha rayidka ah ama ciidanka ah ee waxa weeye naftooda ay suganayda kista yarta ah dadkooda ay suganayaan wasaaraddu ayaga u hadlaysa shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada dawladdu mushaarkooda in la jiido kama kacaan in laga daahiyo kama kacaan awood uma laha inay sugtaan wasiirada iyo xildhibaanada Cabdullo xarunta Marwa waa albaabka farxadda lamaanaha Fadimaa yaal heetii Alla waa gaar dadaalna waa mahuraane xarunta Marwa waxa aad ka helaysaa daweyn baaritaan iyo aqoon la isku halleyn karo dhaqaatiirtuna waa Soomaali kaana tagen oo mar walba kula jooga dalka dadkaygiyaaba wax bartay ajnabi xaan ka jira si aad u hesho ubadkii aad u baahnayd insha Allah hadda la xiriir Marwa Fertility Center oo ku taala degmada dadka suga kara mushaarkooda hal jiido deyn hadii la qaadayo ayaga halaga qaato waxa weeye mushaarkooda in la jiido awood uma laha ma suga karaan waxna uma kala haraan wasaaraddu inay shacabka u hadashay halkaan u joogtaa inay cid gooni iyo qalad ku qabsato halkaan uma joogto runtay u joogtaa baanti ka soo horjeeda wasaaradda cadaaladda social media fariinteeda mar kale gaarsiiyo Soomaaliya dawladda cusub muuqaalkan si sheer gareeya oo lay gareeya si u gaara shacab badan ay qof ku nool qaaradaha America iyo Europe ma ku dhiban tahay faylalka dhaadheer ee xawaaladaha hadaba intaas oo dhan waxa ka xaqabtiraya application ka BC oo ah adey ku suurtagelinaya inaad lacag u dirto family gaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga goobtaada shaqada